بسم الله الرحمن الرحيم maanta oo taariikhdu tahay 25ka bisha May oo maalin arbaca ah waxa xarunta wasaaradda ka dhacay shirki todobaadlaha ahaa ee agaasimaha waaxidiyada wasaaradda oo gudoomiyay agaasimaha guud ee wasaaraddu shirkaas ajendihiisa maanta dhammaantiis waxaan kaga hadalay u diyaargarowga caleemasaarka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo u qaybsan laba nooc dhinaca warbaahinta iyo diyaargarowgeeda tebinta iyo u gudbinta ummadda soomaaliyeed ee dibadda iyo gudaha xafladda caleemasaarka iyo siday u dhacayso iyo u diyaargarowga fanaaniinta hobollada waaberi oo ugu talagalay barnaamij faneed isugu jira heeso majaajilooyin iyo ciyaaryaraha hidaha iyo dhaqanka ah labadaa barnaamij oo aan ugu diyaargaroobayno caleemasaarka ugu talagalay madaxweynaha ayaan maanta shirkii agaasimaha waaxidiyada kaga hadalay waxaanan jecelahay inaan wasaaraddayda soo bandhigto barnaamijyo tayo leh oo laba nooc isugu jira gudbinta iyo baahinta warbaahintu ay u gudbinayso dabada iyo gudo oo mid qiimo la noqota oo la arki karo dadkuna ay ka bogan karaan soomaaliyeed ee dabada iyo gudaha iyo barnaamijyo faneed maaweelo iyo suugaan iyo hidaha iyo dhaqanka ciyaaraha oo isugu jira taasoo dadka ajaanibta ah iyo madaxda soomaaliyeed ee meesha timiba ay ka maqsuudi doodaan intaa wax raaca waxaan halkan uga mahad celinaynaa shirkadaha ganacsiga ee kala duwan ee wasaaradda ka caawiyey dhinaca warbaahinta iyo arrimaheeda waxaan ka xusi karaa shirkadda Hormuud oo naga caawisay dhismaha iyo qalabaynta qolka wax soo saarka warbaahinta qaranka aada baan ugu mahad celinaynaa sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa bangiga IBS oo goobta fadhiga martidu ku sugto warbaahinta qaranka ama telefishinka dadka la wareysanayo iyo dadka martida waa telefishinka iyaguna halkaasi hagaajiyey aada baan ugu mahad celinaa IBS bank waxaan kale u mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil Group of Companies oo iyadu noo dhistay qol gaar ah oo lagu baadho haweenka soo gelaya wasaaradda gudaheeda dhinaca ammaan ahaan noona qalabayn doona insha allahu sidoo kalena maanta oo annagoo shirkii ku jira agaasimayaasha waaxyaha waxay noo keeneen hadiyado fara badan oo isugu jira qalimaan boortakiyaawayaal buugaag iyo kaalandaro aada baan ugu mahad celinaynaa sidoo kale shirkadda Hormuud oo iyaduna maanta noo timi ayaa noo ballanqaaday iyaduna inay wiiga soo socda ee shirkayaga arbacada iyaduna xayeysiisyadaasoo kale noo keento shirkadaha kalena waxaan leenahay ha ka harina xayeysiisyada ay bixinayaan shirkadaha idin la midka aada iyo aada ba u mahadsantihin.